kulanka wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa muuqaalada ugu dambeeyay iyo sheekooyinka argagaxa ee laga soo sheegayo ciidamada dalka Ruushka ee ay dishay dalka Ukraine iyo Ruushka oo Ukraine ku riday hoob kale oo naadir ah oo aan abid dagaal hore loogu isticmaalin dunida oo argagax badan. Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa raadinaya waddadii ugu dambeysay ay uga baxsanayaan dagaalka dalka Yemen oo ay ku soo abjarayaan iyo warbixino kale oo ka sii badan ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowno dagaalka ba'an ee sannadaha badan ka socda dalka Yemen, wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Yemen Cabdiraabi Mansuur Hadi uu ka tanaasulay madaxtinimada Yemen, ayna tahay calaamad kale oo muujinaysa in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay baadigoob ugu jiraan sidii ay uga bixi lahaayeen dagaalka Yemen oo ku sii fidaya. Madaxweynaha ee dalka Yemen Hadi ee xilka iska casilay Khamiistii wuxuuna xilka ku wareejiyey golaha madaxtooyada isku shaandhayn ballaadhan oo lagu sameeyey golihiisa wasiirada oo ay taageerayeen taageerayaashiisa Sacuudiga. Ujeeddaduna tahay dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka 7 sano ka socday jasiiradda carabta. Madaxweynaha Yemen Cabdiraabi Mansuur Hadi ayaa ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay 2 maalmood kadib markii ay dhaqan gashay xabad joojin 2 bilood. Waa calaamad kale oo muujinaysa in Sacuudiga iyo xulufada gacanka Faris laga yaabo inay raadiyaan waddo ay kaga baxaan sannadaha dhiigga badan ee uu ku daatay dagaalka Yemen. Hadi ayaa u wakiishay golaha cusub ee madaxweynaha si ay u maamulaan xukuumadda uu hoggaaminayo wadahadallada nabadeed oo ay la yeesheen xuutiyiinta, kuwaas oo gacanta ku haya Sanca ee caasimadda Yemen iyo waqooyi galbeed ee dalka. Tallaabadani ayaa ahayd dadaalkii ugu weynaa ee lagu abaabulayo wadahadallo tan iyo markii dagaalku uu ka bilowday dalka Yemen, siduu sheegay wargeyska New York Times. Laakiin falanqeeyayaasha ayaa su'aal ka keenay sida tani waxtar ay ugu yeelan karto horumarinta geeddi-socodka nabadeed marka loo eego mowqifyada kala duwan ee 8 xubnood ee golaha. Gregor Jason oo hore uga tirsanaa guddiga khubarada qaramada midoobay ee Yemen ayaa qoraal Twitter-ka ku qoray waxay gabi ahaanba ay tani ku caddahay isku day laga yaabee dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in dib loogu abuuro wax u eeg midnimada gudaha ee isbahaysiga ee ka dhanka xuutiyiinta. Dhibaatadu waxay tahay iyadoo aan la caddayn sida shakhsiyaadkani ee kala duwan awooddooda, qaar badan oo iyaga ka mid ahna waxay leeyihiin fikrado iska soo horjeeda ololaha cusub ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan iyo yimi kadib 7 sano oo dagaal ba'an ah oo burburiyey dalka Yemen, isla markaasna ay soo saareen mid ka mid ah xasaradaha bini'aadamnimada ee ugu xun dunida, isla markaana uu wiiqay amniga boqortooyada qariga ku ah shidaalka ee Sacuudiga oo sidoo kale aada uga sii fogeysay xulufadeeda Mareykanka. Dagaalka Yemen ayaa bilowday 2014 markii xuutiyiinta ay qabsadeen Sanca iyo waqooyi galbeed, iyadoo dowladda Hadi loo diray masaafurin. Bilo kadib, isbahaysiga militariga ee carbeed oo hoggaaminaya Sacuudiga ayaa bilaabay olole ballaaran oo duqeyn ah oo looga gol leeyahay in xuutiyiinta dib looga riixo goobaha muhiimka ee dowladda, balse colaadaasi waxay ka tagtay is-afgaranwaa, waxaana ku sii kordhay dagaal qadhaadh oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, kaas oo caawiyey xuutiyiinta inay samaystaan diyaarado iyo gantaalo casri ah oo ku dhacaya gudaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Weerarada waxay burburiyeen kaabayaasha shidaalka ee labada dal. Mareykanka ayaa ah dalka ugu badan ee keena diyaarado, bambooyin iyo qalab kale oo militari oo ay adeegsadaan Sacuudiga iyo xulufadiisa, kuwaas oo dad badan oo rayida ku dilay dagaalka Yemen kuna burburiyey kaabayaasha muhiimka ah. Mareykanka ayaa sidoo kale Sacuudiga ka caawiyey in xuduudooda ay ka difaacaan weerarada xuutiyiinta, waxay soo dhex gashay si gacan ay ugu geysato ilaalinta Imaaraadka Carabta weerarada gantaalada xuutiyiinta bishii Janaayo. Markii hore Sacuudi Arabiya waxay ku wargelisay Mareykanka in isbahaysigu uu si dhaqso ah
uga adkaan karo xuutiinta balse taasi ma dhicin waxaana madaxda Saudiga ay bariyahan dababaadi goobayeen sidii loo soo afjaray lahaa dagaalka kaas oo sumcadda boqortooyada hoos u dhigay tanaasulka madaxweynaha Yemen Haadi ayaa u muuqda mid ay dhexdhexaadinayaan Saudiga oo tan iyo toddobaadkii hore marti geliyay boqolaal qof oo u dhashay dalka Yemen oo matalaya kooxaha siyaasadda ee ku sugan qaybaha kala duwan ee dalka Yemen Saudiga iyo Imaaraadku waxay soo dhaweeyeen isbeddelka iyagoo ballan qaaday $3 bilyan oo gargaar ah oo loogu talagalay dowladda Yemen oo ay ku jirto $1 bilyan oo lagu taageerayo bagaga dhexe ee dowladda dhexdhexaadka boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salmaan oo ah hoggaamiyaha dhabta ayaa Khamiistii la kulmay xubnaha golaha cusub ee madaxweynaha ee dalka Yemen sawirro lagu faafiyay wakaaladda wararka ee Saudiga oo dowladdu maamusho ayaa muujinaya isagoo gacan qaadaya oo dhunkanaya siyaasiyiinta iska soo horjeeda ee dalka Yemen xuutiinta ayaa diiday inay ka qayb galaan wadahadalada Riyaad waxay sheegeen in wax kasta oo lagu hadlayo ayaha Yemen ay tahay inay marti geliyaan dal dhexdhexaada oo aysan ahayn inay marti geliso waddan ka mid ah kuwa dagaalka ay kula jireen waxay ku eedeeyeen xukuumadda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay iyo wasiiradeeda in ay waqti badani ay ku qaateen hoteelada raaxada loo tago ee casbada Saudiga ee Riyaad marka loo eego dhibaatada ka taagan dalka Yemen hoggaamiyaha xuutiinta Maxamed Bakhayti ayaa Twitter-ka ku qoray dadka Yemen waxay diideen xukuumadda hoteelada ku dhisan sababtoo ah waxay marti ku noqdeen mid ka mid ah hoteelada Riyaad sidee ayaan u aqbali karnaa golaha waalida ah ee ku dhisan hoteelada dalxiiska ee Saudiga dhanka kale waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in Ruushku uu adeegsanayo dagaal nukliyeer oo uu argudanayo kadib markii la dilay saraakiil sare oo ka mid ah kuwa ugu dhowaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ciidamada dhulka ee Ruushka waxay u badan tahay in Ukraine ay u adeegsadeen hubka loo yaqaano salbada buuxda oo agantaalo Mino Hambara oo lagu magacaabo ISDM salbadeliye iyadoo la sheegay inay tahay markii ugu horeysay ee hubkani loo isticmaalo dagaal toosa siday ku warrameen warbaahinta ku hadasha afka Ruushka muuqaal lagu faafiyey shabakadda bulshada ee xaqiijiyay arrintani iyadoo ila wareedyo ku sugan Ukraine ay sheegeen in nidaamkani lagu arkay gobolka Kharkiv 26-kii iyo 27-kii bisha Maarso ee tagtay nidaamkan hubka ee Ruushka ee Semenelia taas oo loola jeedo habka hubkani uu shaqeeyo oo ah firdhinta gantaalo oo lagu daadiyo dhul aad u ballaadhan Ruushka ayaa markii ugu horeysay nidaamkani ee ISDM Semenelia waxay ku soo bandhigtay fagaracaas dhoolatus military oo ay ku maamuusaysay 75-gurada ka soo wareegtay guushii midowgii Soviet ee dagaalkii labaad ee dunida 1941 iyo 45-tii ay kaga hortageen naasiyadii Jarmalka bandhigga hubkan ayaa dhacay 9-kii Maarso 2020-kii inkasta oo masiibada COVID-19 ay hor joogsatay militariga Ruushka inay soo bandhigaan qalab military oo kale oo dheeri ah tan iyo marka 2020-kii waa markii ugu horeysay ee hubkani lagu qalabeeyo ciidamada dhulka ee Ruushka nidaamkani oo u samaysan sida BM-ka wuxuu ka kooban yahay 50 dhuumood oo gantaalo ku cabaysan yihiin oo ka kooban 2 balog oo min 25 midkiiba u kala qaybsan si midkiiba looga gano gantaalada 122mm tani waxay ka dhigan tahay halkii mar ee la rido qorigani in ay la mid tahay in la sii daayay 50 gantaal waxaana sidoo kale ay leeyihiin miinooyin qarxa oo la maamuli karo qaraxooda xitaa kadib marka gantaalkaasi uu burburo waxaa miinooyinkani ay ku dhacaan goobo cayiman oo la asteeyey halkaas oo ay ku sii jiri karaan ilaa mar kale dib loo isticmaalo miinadu waxay ku dhigan tahay xagga dambe ee gantaalka kaas oo leh dabool gaashaaman gantaal kasta oo ka kooban 122mm wuxuu gaarayaa masaafo u dhaxaysa 5 ilaa 15 kilomitir gantaal kasta
wuxuu ka kooban yahay ama uu sitaa 12 darsin oo minooyinka leedka taangiyada iyo kuwa leedka dadka ah. Nidaamkani laftiisa ayaa leh sheesh saxa si marka gantaalka stel soo rido ay minooyinka ku jiraa ay ugu kala firdhaan bartilmaameedyada, kaas oo lagu xakameynayo barnaamij software ah. Xogtani kadib waxaa lala wadaagayaa cutubyada kale ee ka tirsan ciidamada xoogga ee Ruushka ee ku sugan halkaasi si ay u ogaadaan halka miinooyinkaasi ay yaalaan, ugana fogaadaan oo isaga jiraan.